saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshadu ku kulanto aada loogu hadalhayay warar sheegaya in Cornelia Sani Cabdulaahi uu la heshiiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Warbaahinta oo la hadashay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in Cornelia Sani uusan baxsad ka ahayn dowladda federaalka Soomaaliya, balse uu jiro khilaaf, isla markaana uu weli taliye ka yahay mid ka mid ah guutooyinka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale, xogta aanu helina ayaa la sheegayaa in aanuusan jirin wax heshiis ah oo hoos ah oo ciidamo soo wareejin ah oo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Cornelia Sani Cabdulaahi. Waa Hibo Ibraahim Ismaaciil, Star TV.